عبد المدوبي وها شخصي هو جامين أيه يسكو هرمات كساكا أي عيدا كقلب كسيدة الجمهورية الصومالية اللي عنقان تكون جين بورت سيد كي يدبر صار كوها جوبا أمه ما عيدا مده هو انت أي واحد لوري جي عيدا كقلب كسيدة الجمهورية الصومالية وحنا أي هيد وضدي كلي يه سفر كي يسانة دوس ومر كرتي يسكو حير كرتي مقالة الجرو وحرم تمام القبلة كبدلان صومالية isku dhac hirti hore ee saaka bilaabmay oo ay ku gacan horeeyeen xulufada bariga sool ayaa ilaa iyo hadda socda habeenimadii xalay ahaa ciidamadii ugu badnaa oo ka soo jeeda maamul goboleedka budlaan ayaa furimihii ay ku jireen baneeyay kadib markii magaalada garoowe uu ka qarxay iska horimaad hor leh kaasi oo ay iskaga soo horjeedaan siyaasiyiinta deegaankaasi tani oo fursad weyn Soomaaliland u ah ayaana waxa ay keentay in ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay guulo horle ka gaaraan maanta magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool iyo duuleedadeeda warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay inkastoo ay iska dhacyada maanta ka dhacay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool iyo duuleedadeeda ay guulo ka sheeganayaan ciidamada hoowanta hase yeeshee waxa horqabateynaysa runta taasi oo ah ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu ku sii siqayo inuu ka sifeeyo fariisimada ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ilo wareediyo xuquuqaalaha ayaa waxa ay sheegayaan taliye Cabdi Madoobe oo ahaa shakhsiga watay ciidamada saaka iska horimaadka kala horyimi ciidanka qalabka sida in isaga oo dhaawaca ay gacanta ku dhigeen ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan haadirka ana uu yahay maxbuus waxaan tani ku xaqiijinaysaa guulaha guutooyinka sida gaarka ah u tababaran ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka gaareen iska horimaadka maanta goobaha ugu muhiimsan ee ay maanta la wareegeen ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa koob ka ah buurta Sayidka taasi oo ay ka soo liishaami jireen ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland una ahayd furin muhiim ah oo ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaan oo qaybaha ay gacanta ku hayaan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iska horimaadka oo ka bilaabmay saddex jooho oo kala duwan subaxnimadii hore ee saaka una ahaa istijaabadii ugu dambeysay ee ay ku quusanayeen ayaa waxa ay u noqotay waxbadso waxbeel bay dhashaa waxana lagala wareegay fariisimo ay markii hore iyagu ku sugnayeen iyo sidoo oo kale wadadii saanada iyo safarku u soo mari jiray ay isku xuli jirtay magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Budlaan garaadada ayaa ka baxay magaalada inkastoo aan la cadeyn karin sababta rasmiga ah ee ay u tageen magaalada Garoowe ilo wareediyo ayaa sheegaya kaalin muhiim ah oo ay ku banayeen ciidamada maamul goboleedka Budlaan inay doonayaan in la soo daboolo iyo sidoo oo kale colaadda habeenimadii xalay ahaa ka soo cusboonaatay halkani in xal loo helo galbeedka magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool iyo wadada isku xidha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay guutooyin si gaar ah u tababarani gacanta ku hayaan ayaa isku tayeen inay tuurtuur halkaasi ka sameeyaan iyagoo u jeeda kala goynta ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee saraakiil goobjoogayaala oo ay la xidhiidhay warbaahinta xuquuqaal ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen inaanay u suurtagelin guutooyinka uu hogaaminayo taliye mahad cambaashe oo guulo wax ku ool ah ka gaaray iska horimaadka maanta ayaa waxa ay la wareegeen saanad military oo badan inkastoo aan si rasmi ah loo ogaan karin furka la kala qabsaday iyo sida oo kale qasaaraha ka dhashay iska horimaadka maanta ayaa ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland hadda waxa ay go'aan ku gaareen sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen inay soo afmeeraan xulufada bariga Sool ku dhumaalaysanaysay muddooyinkii ugu dambeysay waxana aynu ku soo qaadan doonaa wixii wararaha ka soo kordha warbixinaheena soo aada ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed